qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadda Camuud ee isku galaaska iyo isku deegaanka ahaayeen Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim oo caawa fiidkii lagu toogtay gudaha jaamacadda Camuud ayaa waxay ka hadleen sidii ay wax u dhaceen, waxayna tacsi tiiraanyo la u direen eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, iyagoona ardaydu beeniyey wararka sheegaya in marxuumku uu sitay funaanada calanka Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga direynaa guud ahaan anagoo ah ardayda jaamacadda Camuud, gaar ahaan anagoo ah ardayda reer Puntland, walaalkayo Ibraahim Salaad oo maanta gacan ka xaq darin ku dishay magaalada Boorama. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kana tacsida kala qaybsanaynaa waalidkii iyo faamilkii uu ka baxay Ibraahim, oo leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Intaa ka bacdi haddii aan halkan ka sheego sida uu dhacay dilka walaalka iyo Ibraahim. Ibraahim wuxuu arday ka tirsan jaamacadda Camuud, dhigtana faculty engineeringka Safar Moor. Waxaa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa, uu kaga gudbayey Safar Moorka uguna u gudbayey juniorka. Wuxuu si nabada kusoo dhammaystay imtixaankiisii xaafadiisa ku yimi. Waxaa dhacday inuu taleefankiisii ama mobilkiisii smartphone-ka ahaa uu kusoo ilaaway xaafadiisa, jaamacadda uu kusoo ilaaway, kabacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato taleefankiisii. Sidaa daraaddeed halkaas ay ka dhacday inay is afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda, sidaasna walaalkayo ay TC ku noqotay, waqtigiisiina uu intaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo jira warar suuqa ku jira in Ibraahim uu sitay calan Soomaaliya ama uu xidhnaa calan Soomaaliya. Halkan waxaa ka cadeynaya inaanu Ibraahim wax calana sidan, wax calana xidhnayn, ee uu ahaa arday imtixaan soo galay, abdi imtixaan ku jirana uu ahaa, hawlahaasna uusan ku jirin. Marka waxaa nasiib darro noqotay xilli kanina soo kiciyey in walaalkayo oo meyda warar been ah lagu laro dhimashadiisa ama tacsidiisa. Waxaa leenahay kolay kiiskada dowladda gacanta kula jirta, waana la wadaa heer jaamacadeed iyo heer dowladba. Insha allah waxaan rajeynaynaa inaan si cadaalad ku dhammaan doono kiisku. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan farin uga diro arday badan iyo xan suuqa ku jirta oo laleeyahay in berri subaxa laleeyahay waxaa dhici doona mudaharaad. Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan ardayda jaamacadda Camuud inaan balan loo yeeran, baladana iska fogeeyo, kiiskuna uu meel fiican marayo. Marka Ibraahim uu cadaalad waayo, kabacdina wixii la sameyn lahaa markaas ay gudboon tahay, laakiin marka horena laga warsugo dowladda. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sida ay walaalahayba ka dhawaajiyeen, horta waa dareen aada u xun. Keliya anu halkan waxaan uga dirayaa faamilka uu ka dhintay hooyo, aabe, samir iyo iimaan, Allah idinka wada siiyo. Keliya kama uusan dhimin waalid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aada tacsi ugu dirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo faamilka uu ka dhintay oo dhan. Samir iyo iimaan, Allahna ka siiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun. Waxaan tacsi halkan uga dirinaa walaalkeen Ibraahim Salaad oo maanta ku gacan ka xaqdan ku dishay magaalada Boorama, gaar ahaan jaamacadda Camuud. Ehelkii iyo qaraabadii iyo jaamacaddii iyo ardaydu ka baxayn waxaan leenahay samir iyo iimaan, Allah inaga siiyo. Kulley arrimaha iyo arrintu soo dhacda waa laga hadlay. Waxaa jirta inuu walaalkeen maxay toolay uu jaamacadda imtixaankiisii finalka marayay, kabacdi ay uu qadartaasi ku timid uu laabtay, maxay toolay inuu mobil soo qaato ardaygaasi. Xan ku jirto ah maxay toolay inuu ardaygaasi calan Soomaaliya uu jaamacadda dib ugula soo laabtay, kabacdi loo dilay calanka Soomaaliya. Xantaasoo ay ku jirto maxay toolay magaaladana. Waxaa leenahay waxaasi inay tahay wax warar beena oo Soomaalidu ay ku shaqaysanayso. Waxaa damir xumo anoo ah ama xasaacadina maxay toolay saxaafadda aan ku hadlina waxay tahay walaalkeenu meyda in warar beena laga sheego. Walaalkeen qaabkaasu ku dhintay mas-uuliyiinta jaamacadduna bay joogay soo dhigeen, wayna ka hadleen inuu ardaygaasi mobil u soo laabtay, qadartaas daraaddeedna uu ardaygaasi ku dhintay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Allaha jannadii firdowsaha ka waraabiyo.